ganacsatada kalluunka iyo kheyraadka badda waxa ay had iyo jeer ku howlanyihiin soo saarista noocyada kala duwan ee kalluunka iyo iibintiisa waxa ayna u dulqaataan qabowga iyo halis kasta oo kaga imaan karta xilliga jalaabashada balse uga dambeyntii waxa ay helaan macaashul macaash aan cidina ku xisaabtamaynin sida ay u sheegeen qaarkood tv ga aerial oo howlo shaqo u tagay kawaanka hilibka ee xeebta liida ee magaalada muqdisho burburkii dalka ka dhaca wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay qaabka kalluumeysiga ee kaydinta mana jirto warshad gasaacadeysa iyo talaajada lagu kaydiya intaba haddaba si aan wax badan uga ogaana ayaan makarofoonka aerial tv la dhex qaadnay suuqa soo dejinta iyo kala iibsiga kalluunka ganacsatada iyo kalluumeysatada waxaa soo foosaaray qiimo dhac ku yimid wax soo saarkooda iyo helidda kalluunka oo yaraada waxaana jira dhibaatooyin kale oo ay ku hayaan maraakiibta waaweyn ee qaybta ka ah kuwa xaalufiya kheyraadka dabiiciga ee dhex eegaaga xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda afrika kalluunka waxaa laga soo maraa howlo badan baa laga soo maraa ya waa dhibaato badan yahay badda manaha loo aaday waxa weeye dhibtiisaa badan nafciisana waa badan yahay kalluunka ugu wanaagsan kalluunku waa dhowr nooc weeye mid waa kalluun qareed midna waxa weeye kalluun cad midna waxa layahay kalluun malow saddexdaas uu kala baxaa kalluunka dadkii anigu waa badda ka shaqa jiraan dadka beriga maa reer beri baa reer beri baa ku dhashaaday kalluunka waxaa laga macaashaa kalluunka waxa weeye waa la gataa dadkaa cuna waa la dhoofiyaa dabaduhu aadaa meel kasta walaal kale lahayn weya waxa weeye waa halaashaa ilaabata ka saaray wsooqab soo iibsan weeye waxbaa ibsanaysaa waa sadaqaysanaysaa waa macnaha waxa weeye waa dhoofsanaysaa waa ii nooc sidaa doontaa waxtaa maali kara magacaygu waxaa ladhaha cabdixasiis maxamed cabdulle suuqa malaayga waxaan ka ahay ganacsada waa soo iibiya waana sii iibiya wallahi marba si waa marna khasaara marna faa'iido faa'iido joogta ma jirto waa ganacsiga saasa waxaa ku doortay malaayga waa shay macaan waa cunada dalkeena cunada ugu wanaagsan sidaa darteed ayaa ku doortay waxaan u imaaday danteeda guud waa xamaale sida gaar ahaan kalluumeysiga inaan iskaalada saaro kadibna bashaaj la saaro dabadeedna calaaxa baa u qiimaysta wixii aan ku qaado dadka waxay iskugu jiraan laba dadna xeebtay ka shaqeeyaan dadna gudaha ka shaqeeyaan waxaanba u maleeyaaba in gudaha ayada ay igaga nacfi badan tahay iyo manaan ka shaqayn jirnay yaa kalluunkana lacagu noo goyn jiray maasha allaahu ahaa laakiinse halkan waxaan ku hayno ma laha wallaahi dhankaasna xagga waxaan tegi jirnay soomaali raas casiir iyo dooxan iyo baargaal iyo xaafuun iyo kudri meelahaasaan tegi jirnay laakiinse kalluunkan kalluun oo lacag gooyu ahaan jiray yaa laakiinse hadda wax oo biil hataa isbixin karno hab yaraatee ma laha waxaa ku dhacday warshad la'aan yaa masnac ma laha meel luu keedi kalluunku ma lahan yaa waxaad keentawaa ka halaawtalaajid ma laha oo luukeedi ma lahan masnac oo toona ma lahan inuu beec uu lahaado anagana aan ku ceeshno hadda waxa waaye isma bixino ijaarka ma dhiibi karno biilka ma dhiibi karno waxaan samayn karno hab yaraatee ma laha xagaay waay xagaay waqtigii oo la ahay waay kalluun la'aanaa jirto kalluunkiina qeyb ma lahan oo qeym lahayn waa keedinaa hadda waxaan ku keedinaa barfaan ku keedinaa anaga intaan badda aan joogno isbuuc markii aan soo galno saddexda tan aan qeyrno aan isdhihayn waa isbixin doontiin yaa saas uu tuban yahay muuse maxamuud jiisow iyo farsamayaqaan sare saciid xaamud saalim magaalada muqdisho